dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan al-shabaab ayaa weerar ku qaaday ciidamada booliiska dalka kenya gaar ahaan kuwa qaabilsan howlgallada gaarka weerarka waxa uu ka dhacay gobolka waqooyiga bari oo ku yaala xadka dalka soomaaliya sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay booliiska dalkaasi kenya weli lama shaacinin faahfaahin dheeraad a oo la xiriirta dhacdadaasi oo booliska baaritaan uu ku hayo ciidamada ammaanka dalkaasi kenya ayaa yeah, weerar lagu qaaday xilli pues ay ku sugnaayeen deegaanka gubta oo ku dhow magaalada mandhera khasaaraha ka dhashay weerarkaasi weli lama shaacin balse wararku waxay sheegayaan in askarta kenyaanka uu soo gaaray khasaare isagu jira dhimashiyo dhaawac muddo bilooyina kooxdan howlgallada gaar ka qaabilsan ee booliiska kenya ka tirsan ayaa si dhow ula shaqaynayay ciidamada difaaca dalkaasi k d f loo soo gaabiyo

waxay sheegeen saraakiishooda inay ka hortageen falal amniga ka dhana oo ka dhici lahaa gobolka waqooyiga bari ee dalkaasi kenya waxaa ka dhacay weeraro aada u culus oo uu ka mid yahay midkii lagu qaaday suuqa ganacsiga westgate moll labadii kun iyo seddex iyi tobankii tan iyo markii ciidamada difaaca kenya ay soo galeen gudaha soomaaliya labadii kun iyo kow iyo tobankii al-shabaab ayaa kordhisay weerrada ay ku qaado dalkaasi kenya لانك حدود إذا مدى الدفاع كينيا وحي سيد دولة الشقينة جان عيدا مدى الدولة الفدرال كي الصومالي جان او لقوة دو انا يلو ريقان امان كا قران كا كان كا ما داما اي بحيان إذا مدى ميدو كا افريكا اي ادميس الشباب ايا لقد ديجي انا يكفا اي دي ستو وقت كا اي لبادا عيدا نيسكو ريجين ايان امان كا دال كا عيدا مدى ادميس ايا دوان وريجي نور

madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa wax yar kadib doorashadiisii labadii kun i lab labaatankii ku dhawaaqay dagaal ballaaran oo ka dhana al-shabaab kaas oo wejigiisa koowaad dowladdu ay sheegtay inay guulo ka gaartay isla markaana ay la wareegtay deegaano badan oo galmudug iyo hirshabeelle ka tirsan oo xarar dheere ay ku jirto sirkadabeo sikadunsgakrontada somaalia beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah